xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay mukhaadaraad uu sheegay inay ku soo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka. Waxaanu fariin u diray shacabweynaha Soomaaliland inay ciidamada la shaqeeyaan oo ay gacan ka siiyaan qabashada mukhaadaraadka. Maalmihii ugu dambeeyey booliska Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Marwada Jeex, waxa aad loola tacaalayay la dagaalanka mukhaadaraadka oo noocyo kala duwana. Waan ku hambalyeynayaa ciidanka booliska tallaabooyinka ay qaadeen. Qadiyadii Hargeysa kumay ekaanin, burcay u gudubtay. Shalay toolana burca waad arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee booliisku uu qaaday ee ku soo qabteen maandooriyayaasha iyo hubka waxyeellada leh. Laba hantiyood bay Soomaaliland haysataa. Labada hantiyood ee Soomaaliland haysataa waxa weeyaan: kow, waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay iyo wadajirkeenna ummadeed. Hantida labaad ee Soomaaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora bulwadaha. Labadiiba waxaad moodaa in si kale weerar loogu yahay. Xooggaynu haysanaa dhalinyarada ah ee ku jihaysnaa tacliinta, ee ku jihaysnaa tartanka, ee ku jihaysnaa sportiska, haddii halisa uu noqdaan maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan, waxaa halis gelaya nabadgelyadeenna. Waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadan ka faro. Waalidka waxaan leeyahay, kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhalinyarnimo u dhisnayd, inaynu feejignaan saa'ida awlaaddeenna aynu siino. Oo waalidku waa laba, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, tacab badan bay awlaadda geliyaan. Aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tagayo iyo cid uu la saaxiibka yahay loo feejignaado. Uma taag hayno dhalinyaradeenna inay mukhaadaraadka la soo gelinaya dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dhalinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adabtil ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinaya. Qodobka labaad, waxaan shacabka Soomaaliland ka codsanayaa inay biliska gacan ku siiyaan mukhaadaraadka kala duwan ee dalka la soo gelinayo oo nabadgelyadeenna iyo xooggeennaba halisku ah. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan bartan ugu codsado shacabka caasimadda in ciidamada debdemiska ee badbaadiyaasha bulshada ah, ee naftood hurayaasha ah, ee xaaladaha roobku markuu da'o iyo xaaladaha dabku markuu kacaba badbaadinaya bulshadeenna, inay gacan ka siiyaan furitaanka dariiqyada, inay gacan ka siiyaan nafurka ay ummadda u sameynayaan inay ku garab istaagaan. Waxaa kaloo shacabka caasimadda aan ka codsanayaa, roobabku markay da'aan, goobihii biyuhu ay ka baxayeen drainage-yadii loogu talagalay, qof kastaba ililadii agtiisaa buu xidhay, biyihiina waxay soo galayaan caasimadda, golihii deegaanka iyo maayirkii iyo ku-xigeenadiisii iyo ayaanu ku canaananaynaa maxay biyahan meel looga saari waayo. War qof kastoo muwaadinaba mas-uuliyad baa ka saaran inuu hagaajiyo caasimadda. Inaanu maayirka iyo xubnihiisa ku eegna maaha, inaanu ku dhibna maaha. Waxaanu u baahannahay il wadaniyadeed inaanu wax ku eegno drainage-yada iyo goobaha biyuhu marayaan ee xidhanna in iyagana la furo wacosigeyga. Waxaan ku gabagabeynayaa, ciidamada qalabka sidee dalka ee sharafta leh, ee duruuf kasta dalkan iyo dadkan ugu shaqaynaya, ee biliska leh, ee militariga leh, ee immigration-ka leh, ee asluubta leh, ee debdemisko laf dhabar u ah oo badbaadiyaasha bulshada ah. Mudnaanta koowaad 28 xubnood ee baarlamankuba waxay ka siman yihiin in ciidanka daryeelkooda nololeed, mushaharkooda, caafimaadkooda iyo baxnaanadoodaba in miisaaniyadda hoos loo eego oo il gaara loogu eego in loo kordhiyo mushaharada dalka iyo dadka ugu shaqeynaya. Waxaad ku abshiraysaan baarlamanku mudnaanta cid u siinaya waa ciidanka dalka, sidaa bulshadaad ugu adeegaysaan, sidaa roobkaad ugu taagantihiin, sidaad u badbaadinaysaan, sidaa dalka amnigiisaad ugu shaqaynaysaan, idukuna ugu shaqeeya. Guud ahaan waxaan leeyahay, ha la isku duubnaado. Waxaan leeyahay, maamulka dowliga
عيدنكا مواطنينتا والدكا قيب أي نقود النقل إلى الشدة أمنيجنا يلا دجالنكا مخادرات وحرتينا يا قول وحرتينا يا هرمر وحرتينا يا مدنبو وحرتينا يا سومالان قروح بدن وحرتينا يا النجو يستناش بالبدن سمنا وعيدنكا هلا شقيه مخادرات كره هلا دجالنا والد كنا أن يرديس يا أولاديس إلجار حقوقه حالو دستور هرو وكدو انتهي باقي جمان تهنتا سوكو كوبي هاي وحن برتن وجو بهن قيادة يردا صحافة شرفت له تبني وراركا برشيد وشقينا يتي في دودا كلام بنا نقول إنه فلنتا حكومة هايسا جرب سنت عيدنك يلا شقين تقصب بين نقطة كلام تهدو وحيردتشين حرر أدق عقاب تودلة إدوا حلو قبته وواجبات كقرن النصارى محمد علي هذا ورك التلفزيون كم ذهبنا نستار رجيسة حول هذا الله عجوه حرفضها علمي كوري وهنانكو حرنا ودق دقيح القدشدة حصل شدة أمانة حقيقي ذهب شيل الباقو عنه قدر شدة ذهب شيل كوه العقد هذا يد ذهب هذا يقون يسولو ينقل كاتكون وريد الباب كيسة شو جنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba قيمة دوتشبا. كل نوع شركة في الكودي دهبشيل جروب وحياة العقد جانا يسوي وحياة العقد رئيسها. بلنتين وادهبشيل. دهبشيل جروب.